guddida ilaalinta iyo dabagalka u qaabilsan golaha wakiilada Soomaaliland waxay saaka ay kulan xuguray si ay wada yeesheen mas'uuliyiin ka socday hay'adda hanti dhowrka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta oo ay ka mid ahaayeen hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha hanti dhowrka iyo waliba wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaraddaasi kulan koro muddo saacadaha qaatay isla markaasina lagu gorfeynayay sideedda jaamacadood ee dowladda iyo weliba sidii ay kaalmaha deeqaha u siin lahaayeen dadka danyarta iyo weliba ciidamada qaranka kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi Siraadle waxaanu ka warramay kulankan iyo ujeedkiisa ujeeddada aanu isugu nimid waxay ahayd arrinta ku saabsan jaamacadaha dowladda ee sideedda jaamacadood ah ee dowladdu leedahay sidii hantida ay gacanta ku hayaan iyo tirada scholarshipka ay ka siinayaan dadka danyarta ah shaqaalaha iyo ciidamada aanu isla meel dhignahay waa arrin ku saabsan ilaalinta hantida qaranka arrintan oo aan uga mahadcelinayno dhiirigelintii uu siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidaad ogtihiinba muddooyinkii ugu dambeeyey ilaalinta iyo soo xirigelinta hantida dowladda dhismayaashii dhulka ah aad ogtihiin muddadii 3 sanadood ee ugu dambeysayba in shaqo socota oo joogto ay ahayd hadda sida la socotaan jaamacado badan baa jira dalka ah jaamacadahaas waxay ku jiraan hantida dowladeed in dib laysula eego oo la rajistar gareeyo oo ummadda looga faa'iideeyo ayuu madaxweynuhuna go'aamiyey annaguna aanu ku shaqaynayno taasaanu isugu nimi wasaaradda waxbarashadu qaybta ugu weyn bay ka qaadatay aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo wasiir kuxigeenka iyo howlwadanada kaleba waad ogeydeen maalin dhaweyd inuu baahiyey in ay isla garteen 210% ardada gelaysa jaamacadaha dowladda in laga dhigayo scholarship waa tallaabo hore loo qaaday oo wasaaradduna ay ku dhiirtay guddidan iyo hay-adahan hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guudna ay nagu daba joogeen waxay isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo idinkaba waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta waa dan qaran oo halkan isku yimid wax kale maaha waa dan qaran waa caruurteennii iyo hantideennu aynu ka wada hadlanno jaamacadaha aynu ka hadlanno waxa leh waa iskuulladeennii hore oo waa inagaa leh oo dowladdaa leh waxay dowladdu leedahayna waa hanti qaran waan lagu shaqeeyaa oo waxba lagu bartaa waxa weeyaan markaa waa in laga warhayaa hadduu kursi ku soo kordho hadduu buu ku soo kordho rejistar waa noqotaa wax dowlad leedahay xukuumiga waa inay noqotaa wax la iska leeyahay qof walba meeshay doonayaan marta waa inay noqon waxa dowladda lixitala gaara waa in loo yeeshaa waxa soo gala waa in la ogaadaa ardayga ay qaadanayaan waa in lala ogaadaa intaasoo arday baan qaatay oo isku rinjibiyey dowr ma hayso maaskari baa dhalay ma miskiin baa dhalay ma cid kalaa dhashay ma taajir baa dhalay lama kala garanayo wixii waa in la ogaadaa oo la hayaa oo rajistar noqda kolkaa waa intaba la hadlanay dhammaan way marsiin madaxdana socdaan way mahadsan yihiin.